dawdayaal qoyskani sida aad arkaysaan waxa uu degan yahay goob wada ah oo ku taala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa hooyadan oo haysata 10 caruur ah oo agoon ah ayaa duruufaha nolosha ay la tabaleysan tahay kasoo waxa ay dhibaato badan ka soo gaadhay wadada ay degan tahay oo mararka qaar baabuurtu ay galaan iyadoo dadka jaarka ay goob joogayaal ku sugan noo sheegeen in tiraba dhowr jeer ay baabuurtu gashay guriga ay degan yihiin oo aan lahayn wax suuli ah oo ay xaafadan iyo caruurtani galaan maamadan haysata caruurta agoonta ah oo lagu magacaabo maama Amoon Cilmi waxa ay ka codsanaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maayirka caasimadda iyo dhammaan muxsiniinta Soomaalida ah ee degan dalka gudihiisa iyo daafaha dunidaba in ay soo caawiyaan oo ay dejiyaan meel ay bara ka dhistaan oo ka baydhsan wadada iyo bahalaha ay hoyga u noqdeen isla markaasina loo sameeyo adeegyada suuliga iyo waxyaabaha nolosha aadamaha suurtageliya waxana ay tiri islaanka ee noocodsiga u diranayno dibad iyo dalba meel kasta ay joogan 10 sanadood banaalka deganaa 10 ka sanadood xitaa aan deganaad ee Ilaahay uu igu badbaadiyay shan gaar ay galay oo shanta gaariba hadana Ilaahay de waxba madax dadigaaga ma u dilin aqalkay soo galeen halkan ay iga marayaan hareerta iga marayaan meel walba way iga marayaan hadana macbuudkan badbaadiya midda labaad waxa weeyaan suulma lihin walaalo 10 sanadood xataa markay cawraday u badan yihiin hablahaygu wax inana wax ku jira kaayar ee gooshaalka hiwan ayaa wax inana ku jira inta kale waa 7 hablood isaga ku 8 waxa 10 ka sanadood Ilaahay gaariga naga badbaadinay suuli la'aanta marka gabalku dhaco haday xilli dambe noqoto waa cawrado waxa ay ugu badan in haysta cawradahaasi saddexda abeenima haday tahay suuliyada dadka ku qaraacaan haday doonayaan inay soo xaajoodeen oo marka meel bila suuli waa bila nolol ma laha ay rabaan inay soo xaajo tagaan iyagoo cawrada halka ugu xun Daami waan ka deganahay waa wadada bartankeeda suuliga iyagu 10 sanadood waa daasada halka taalay imkaan qaadaya oo soo daadinaya wata ballaygan geeya ballayga halka dhaamka balliga waad garanaysaan haddaba waxa weeyaan aniga oo hadal badinin ummada islaamku meel kasta ay joogtaba waan dhibaataysanahay wadada dhexdeeda shan wado weeye mid halkaas ay ka soo dhacdaa midna halkaas ay ka soo roodaa daawan doontaan inaad soo caawisaan ilaahay dirti meel yar oo buulna aan ka dhiseen aan soo ootaba buulba aan ka dhiseen meel yar oon ubadka yareer ee ilaahay in badan ugu badbaadiya wadada dhexdeeda aan kaga asturnaado ilaahay dirti jaga yar iigu soo iibiya la hadlayaa maayirka xukuumadda Soomaaliland aad baan idiin salaamayaa maayirka xukuumadda madaxweynaha aad baan u salaamayaa madaxweynaha maxay idayeen Muuse Biixi Cabdi anigoo kuu codeeyay oo codkayga ku siiyay haddana iguma mudnaa waxa ay raggayagii baa tihiin halka aanu degannahayna caawa si fiican baad u daawan doontaan xukuumadda maxay idayeen maayirada maxay idayeen madaxweyne ku xigeenka madaxweynaha ayaga maanta noo kacay guul baanu siinaynaa waanu u ducaynaynaa maatidaadii baanu nahayo agoona oo muwaadiniina oo waxaan ku maanta aanad cidla kaga tegey markaas saasaan codsiga idinku soo diray xukuumadda maayirka Muuse Biixi dibad iyo dalba oo dalkaygu ugu horeeyo Soomaaliland inay hoosi eegaan qaar ka mid ah dadka la jaarka qoyskan danyarta ayaa waxa ay ka hadleen duruufta ay xaafadan la nooshahay waxana ay bulshada Soomaaliland u direen in ay cid kasta oo fariintan ay gaadho ay soo caawiyaan qoyskan tabaleysan waa walaashaya waxbana uma qaban karo halisra way ku jirtaa baabrada halis baa u tahay waana dad agoona oo cid uma qanayn alla mooyaane walaalahay oo soo caawiya annagu jiiraankaa nahay jiiraanka reerka iska dhibaataysan u dhow baa nahay haddii aanu dhownahay hadda xogtoodan sheegaynaa iyo waxay ku nool yihiin nolosha ay ku nool yihiinna waa wada dhexdooda waxay haysataa 8 ciyaala oo agoona 10 sanaba wadadaaba dhex degan tahay cid allihii cid aan ilaahay ahayn oo ay sugeysayna ma jirto marka dadka islaamka ee dal iyo dibad waxa joogaanba waxaan doonaynaa inay dadkaas soo caawiyaan goontaas iyagoo sabiya laga dhintay maanta inta gashantay ee leeyihiin cidii caawinaysa dee wareysi ma leh
حنا هيدها مذا حبنان يدول يدول دبان ويسين هنا إن قبل داسو لوري تون عرو أقونا هيستا إن طريق أي دقنت هاي كناس كتير دور كور إن باور حلس يديو دت كيدو حلس كقارين دول العالم العجيب وحنا عقصنا إن إسلام كملك سوتشوني قبل داسو عويان فرحان عجيب محمد جوهر تلفزيون كستار مقالة هركيسة.